waxaan u cadaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa xasiloonida midnimada Soomaaliya inay gobollada Sool iyo Sanaag ka mid yihiin dowladda Puntland ee Soomaaliya qaybna ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada laga soo doorteyna ay fadhiyaan labada gole ee hadda baarlamaanada Soomaaliya u fadhiya. Sidaas awgeed waxaan cambaaraynaynaa sheegashada iyo xadgudubka aan caqliga iyo cilmiga ku dhisnayn oo ay wadamada ay wadaan kuwa lidka ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Mahadcelin waxaan u mahadcelinaynaa kuna bogaadinaynaa qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya shaqada qaran ay hayaan, gaar ahaan arrimaha dib heshiisiinta iyo soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka dabadiisa. Waxaanu ku boorinaynaa hawsha in la sii wado talagelin. Waxaan talagelin ku soo jeedinaynaa ka Puntland ahaan baarlamaanka Soomaaliya labadii saaqal boo haddana hor fadhiya oo wakiilada ka ah Soomaaliya guud ahaan qaybaheeda in ay muuqato inooda fiican tahay in la helo xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxa weeye inaynu jeensanno waxyaabaha dhabta ah oo dalkeenna wax ka qaban karaya. Waxa xantu tahay aan ku haynaa meelaha aan ka nimi baarlamaanadeedu inay ku mashquulsan yihiin arrimo dhexdeenna. Arrimahaasi waa arrimo inoo daliil ah, waa arrimo wax badan inaga bedelaya. Baarlamaan wuxuu leeyahay saddex shaqo, waad ogtihiin, annaga waan ognahay, dowlad goboleed baan ku nahay, qarankii Soomaaliyeed baan ku metelaysaane. Dabagal bayn leenahay xukuumadda in la dabagalo. Waxaynu leenahay metelaad shacab, shacabkeenu ka nimi inaynu metelno. Waxaynu leenahay inaynu qiimayno wax kasta oo dowladnimadeennu ku hagaagayso. Mudanayaal, tala soo jeedintay waxa weeye waa mooshinna badan siinay mooshinnada yaraya, dalkana u shaqeeya, dhibaatadayna ka yareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحونا جمهورية فدرال الصومالية مدنا محمد عبد الله فرماشو قدوميا قلها شعب كبرلمان فدرال الصومالية مدنا محمد شيخ عثمان جواري قدوميا أقل كفره مدنا عبد حاشي عبد الله قدوميا كحجي ندى لبض أقل رئيس وزراء الصومالية دمان bahda beesha caalamka mudanayaasha baarlamaanka labada aqal gudoomiyaha gobolka Banaadir golaha garsoorka maamulka gobolka Banaadir danjirayaasha iyo ciidamada amniga saxaafadda iyo dhammaan martisoor kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiyaal, mudanayaal iyo marwayn, waxaa sharaf weyn u ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ee baarlamaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa golayaasha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee nagu casumay madashan sharaftooda badan inaan ka soo qayb galno munaasabadda furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waan mahadcelin ballaaran u soo jeedinaynaa dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho. Anigoo ugu mahadcelinaya soo dhoweynta, wada shaqaynta iyo walaaltinimada ay noo muujiyaan mar kasta oo aan hawlo shaqo u nimaado magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Puntland ee Soomaaliya ee la dhisay 1998-dii ahna dowlad goboleed baarlamaani ah, waxa axdigii lagu aasaasay iyo dastuurka haddaba jiraba dhigaya in Puntland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, xilna uu ka saaran yahay hirgelinta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hab federaaliga ah sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Haddaba annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah
waxaan waqti badan iyo dadaal badan ku bixinay sidii loo heli lahaa qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaaliga ah. Ilaahay ayaa mahadleh, waynu nahaynaa. Waxaan maanta joognaa meel fiican oo aan hore uga sii mari socon karno, taas oo ay markhaanti u tahay fadhigan oo ay ka muuqato wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada federaaliga ah.